kusoo dhawaada daawadayaal qaybta koobaad ee sheekada kun habeen iyo habeen. Waxaad kala socotaan bartayda YouTube-ka ee Maxamuud Jamuuni. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo channel-ka, Allah ay garayso u sheer garayso asxaabtaada mahadsanid. Sheekada kun habeen iyo habeen waxaa inoo noqon doontaa mid taxane ah, waxaana xalqada koowaad ama qaybta koowaad aan ku bilaabi doonaa sheekadii boqor Shahrayaan iyo sidoo kale walaalihiisa. Waxaa la sheegaa Alle ayaa si xaqiiqda oge inuu jiray waa hore boqor oo ka mid ahaa boqoradii reer Saasaan, taas oo dhacda galbeedka Hindiya iyo Sandi. Wuxuuna ahaa boqor leh awood ciidan iyo mid dhaqaale intuba. Wuxuuna dhalay laba wiil oo kan weyn la dhihi jiray boqor Shahriyaar, kan yaran la dhihi jiray boqor Shah Zamaan. Waxaa dhacday in boqorkii weynaa uu xanuunsaday, xanuunkiisa geeri kadibna isugu wacay labadiisa wiil ee amiirada ahaa. Wuxuuna u sheegay in boqortooyada u kala qaybiyey oo midba goonadiisa uu wax u xukumi doono oo aysan isku xadgudbin. Kadib markii boqorkii weynaa dhintay, labadii wiil sidii ayay yeeleen, mid kasta boqortooyadiisa ayuu maamushay. Muddo markii ay ka soo wareegatay oo aysan is arkin, ayaa waxaa dhacday in boqorkii weynaa ee Shahriyaar u xiisay walaalkiisa ka yar. Wuxuuna u qoray fariin uu ugu sheegayo inuu u xiisay oo u imaado si ay wada kulmaan. Boqorkii yaraa uu ka yeelay hadalka walaalkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu u safro. Maalintii dambe ayuu soo safray boqorkii yaraa. Markii muddo jidka uu ku soo jiray, ayuu wuxuu soo xasuustay inuu iska soo iloobay hadiyad qaas ahayd oo ugu talagalay walaalkiisa ka weyn. Sidaasi darteeda dib ayuu u soo noqday, wuxuuna qasrigii ku soo noqday waqti habeen ah. Markuu qolkiisa soo galay, ayuu wuxuu arkay arrin argagax leh aadna ugu fajacsiisay. Wuxuu arkay xaaskiisa oo addoon sariirta la saaran yahay. Boqor Shah Zamaan markuu arkay arrintan ayuu adduunka la madoobaaday, wuxuuna yiri, "Haddiiba naagtan falkan ku kacday adigoo aan weliba beledka toos uga bixin, maxaa dhici lahaa haddii aad maalmo sii maqnaan lahayd?" Markaas ayuu go'aansaday inuu labadoodiba ka takhalluso isagoo qoorta ka wada gooyay. Kadib boqorkii isagoo murugaysan ayuu iska soo baxay, wuxuuna u yimid walaalkiisa iyo boqortooyadii uu ka talinayay. Kadibna boqor Shahriyaar aad ayuu ugu farxay imaatanka walaalkiisa ka yar. Si fiican ayuuna u soo dhaweeyey, laakiin wuxuu dareemay in walaalkiisa ka yar uusan farxsanayn. Markaas ayuu u qaatay inuu la murugaysan yahay maadaama uu ka soo fogaaday dhulkiisa iyo boqortooyadiisa. Kadib boqorkii weynaa wuxuu sameeyey oo uu diyaariyey mowkib si ay ugaarsi tamashleen u aadaan labadooda, isagoo ugu dan lahaa in walaalkiisa ka yar ka farxiyo si uu murugada u ilaabo. Maalintii la bixirabay ayuu boqorkii yaraa ka cudur daartay inuu baxo. Kadibna walaalkiisii weynaa iyo kooxdiisii keligooda ayay ugaartii aadeen. Boqorkii yaraa isagoo qolkiisa isaga jira aadna u murugaysan ayuu daaqadda qolkiisa oo xigtay dhinaca beerta qasriga shanqarka dareemay. Markaas ayuu dhinacii soo aaday, muxuusi arkay? Wuxuu arkay arrin ka yaabisay tii haysatayna ka daran. Waxaa beerta qasriga soo gashay dumaashidiisa oo uu qabay boqorkii weynaa oo addoon gacanta ka haysata, iyo 20 jaariyadood oo mid kasta addoon gacanta ku haysata, halkii ayaana tumasho la galay. Markaas ayuu boqorkii yaraa ee Shah Zamaan is yiri, "Walle dhibka ku haystay waxaa ka daran kan walaalkaaga maanta haysta." Wuxuuna go'aansaday inuu iska ilaabo murugadii haysatay, caadina uu iska noqdo. Markuu soo laabtay boqor Shahriyaar, wuxuu dareemay isbeddel ka muuqda walaalkiisa boqor Shah Zamaan, wuxuuna go'aansaday inuu weydiiyo. Markii dambe ayuu weydiiyey, wuxuuna ku yiri, "Walaalow, halkan markaad imaanaysay waxaa ka muuqatay murugo iyo tiiraanyo, laakiin hadda caadi ayaad noqotay. Ee waxaad ii sheegtaa wax murugada kaa keenay iyo wax murugada kaa qaaday?" Wuxuu ku jawaabay boqorkii yaraa, "Waan kuu sheegayaa waxaa murugta iga keenay, laakiin kuuma sheegayo wax murugta iga qaaday." Markaas ayuu boqorkii weynaa yiri, "Waayahay, bal ii sheeg wax murugada kuu keenay." Markaas ayuu ugu sheekeeyey arrintii uu kala kulmay xaaskiisa iyo addoonkii ay sariirta la saarneedba. Markaas ayuu boqor Shahriyaar yiri, ilaa waa inaad ii sheegtaa waxa kurbada saas u weyn kaa qaaday." Markuu ku adkeeyey ayuu u sheegay wixii beerta qasriga ka dhacay.
بقر كيوينا أبو رومي سنواي مركاس يا ولال كيسي كيرا كويري هداد بين تيدا أماليسو دادك السقوع أو كده دالحيس يو أغارسي أيان آدينا مركا لبحانا انتا صور دوما تقول كيغا صوغل بقر شهريار سيدي أيو سمي كدبنا محاد عي وحو أركي حاس كيسا يو أدونكي يو وحي ولال كيسا أشيغي أما بقو شيكينا عي هالكاس ايكو اكتاي قيبتا كوبات الشيكادة كون هبين ايو هبين وحاد كلاس عون دونتان برتي ذا قارك اي يوتوب كاي محمود جاموني يدو قرال احنا وحاد كيليسان فيلمسيزا دون نت وحاد كوما سنتاي داوشادة ايو لسوعد كا يوتوب كايغا فلان سبسكرايب سار لايك ده شير غري جانال كاللو بداق اسحابتا ده مهسنت